طبعا قيبت رو قيبت ستحاد ورك وعلى ابن عبد الناسية دوالي حياة تمانكي بش انو فيمبر لباتن لباتن دوالي شانا قيمة له وما للمسنينة افر كم يدا عرب حيال كالي او صدح او لشان دالك مريكان كا يمدك سوچيدة دالك جابان ايا اوان ببحي هو دا سري اما استيشن كا عالمي كسالي عالمي كا هو دا لو يغانو انترناشنال سبيس استيشن ISS سيدا اي كسو رميان حمناها عرب حياش اي حرون تلو يغانا دا كينيدي سبيس سنتر قبل كفلوريدا دالك امريكان كا وحاي شغي يعني انها كاسي اي تشوي عادي اي كود دولي قنطال كالوادري هودا سيدا اي سيو كلان وشغيو شركة دا كدمي سيدا سبيس اكس سبيس اكس وحاي شاكتاي ان اي سيحو جن ارنتان اي ولاشا قيسي يغي الناسا oo ay markaasii wada shaqeeyaan ama isku shirkad ay kooda tirsan yihiin waxaan arintan ay ka dhigantay ayaa la yiri in xubnahani ay yihiin kuwa khibrad sare u leh dhinaca ayaa la yiri gantaalka loo diray hay'ada sare iyadoo oo dhawaanna kor loo qaaday ee dhinaca ganacsiga oo shirkadan SpaceX loo siiyay iyo shirkadda kale Tesla kuwaas oo ka shaqeyn doona in ay horumariyaan dalxiis iyo damashaad iyo tamashiil loo tago ayaa la hay'ada sare dalka Mareykanka ayaa barihii ugu dambeeyay waxa uu horumarinay arrimaha noocaas ah hegaag dawladda qiimaha leh dalka Kuwait oo lagu yaqaano inay ka dhidhiyaan arrimaha dad muslimiinta iyo dhaqaalahooda iyo sidoo kale in ay ka dabaqaataan arrimaha waaweyn ayaa waxa jira nin markaasii aqoonyahan ah oo caan ah sidoo kalena haysta ku dhawaad 10 milyan oo raaciya kaas oo caan ku ah in barnaamijyada uu sameeyo dhinaca kortaga shirkadaha bahalweey wuxuu ugu yeeray ee la shaqeysta sahnooniyadda laga baxo ayaa markii ugu horeysay waxa uu ku baaqay in laga baxo oo la qaadaco alaabaha ay sameeyaan in wax laga gato in cilaaqada la yeesho iyo wax lagu darsado shirkadaha waaweyn ee dalalka carabeed markii ugu horeysay ee Dr. Dariq Al-Suwaydan waxa uu ku baaqay in dalalka isku taga Imaaraadka Carabta ee dalka leeyahay Bahrain iyo sidoo kale dalka Masar shirkadahooda bangiyadooda iyo dhamaan cid kasta cilaaqad leh oo dhawaan u dhitinayay ayuu yiri in ay sahnooniyadda ay u labad dibleeyaan dadka walaalaha reer Falastiin aan wax laga kadan wuxuu yiri weenad ogaataan muhiimada qadacadu ay leedahay shampo qol oo waxa tihiin ayuuri milyan dadka badan oo gobolka ku dhaqan 578 milyan ayaa tiin dadkiina bariga dhex ku dhaqan wuxuu kale sheegay in ay muhiim tahay dadkaas inay ogaadaan awoodina ma taqaanin awoodina ayuuri waxa weeye in aydan gadan alaabaha sahnooniyadda kuwa kama caasha ayuuri tusaalahan wuxuu yiri hadii aad rabtaan inaad fahantaan awooda aad leedahay bal lacagtaada jeebka ku ilaali ayuu sheegay isagoo bartisa Facebook ee malaayiin qof ugu jiraan ka hadlayay ayuu xutusaale u soo qaatay in ay jiraan shirkado u dhitinaya arintaas. Arintaas waxaa ka maqnaatay kacday bandhig lagu qabtay magaalada Dubai ee xarunta ganacsiga ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa isagana waxaa lagu soo bandhigay alaabaha iyo khudradda ka timaada Israa'il halkaas oo shirkad ay ku soo bandhigtay ay sheegtay in ay doonayso in alaabahaasi laga faa'iideysto oo cilaaqadka labada dal ee wanaagsanaaday laga faa'iideysto shirkadda loo yaqaan The Fresh Market ayaa magaalada Dubai xarunta ay ku leedahay Ras Al Khor waxay ku soo bandhigtay markaas bandhig aad u weyn oo sheegeen inay qudaar hadirto la soo guray ee halkaas ku keenay wakaaladda wararka ee dalkaasi Warm ayaa soo sawirtay dhaqdhaqaaqyo halkaas ka bilowday iyo sidoo kale bandhigga qudrad kala duwan oo la yiri waa tiisham halkaas lagu soo bandhigay taasoo la yiri waxa ay u ficnaan doonta caafimaadkeena iyo xaysis dheeraad loo sameeyay waxa uu yiri inagoo iskaashanana waxaan bilaabi karnaa in aynu gurano muraha nabadgelyada iyo isdhexgalka ayuu yiri madaxa guud ee shirkadda yahuud iska leedahay oo la yiraahdo shirkadda magaceeda ee Camel Agerson oo uu sheegay wakaaladda wararka magaciisana isaga waxa leedahay Shlomi Fogel waxa uu sidoo kale sheegay in aad ugu faraxsan yahay inuu ku soo tamashleeyay isla markaana uu soo tusay qudradda iyo noocyada kala duwan ee soo saaran haday yihiin Israa'il dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo madaxdooda dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa dhanka kalena waxa uu ku dhawaaqay in 10 sanadood oo ciqaamada la sii doono dadka khibradda leh ardayda iyo dadka kale ee muhiimka u ah nolosha inay wax ka bedelaan dadyoga ay saameyn doonto arintan ama ay wax tari doonto ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dadka haysta shahaadooyinka sare ee waxbarashada oo ay ka mid tahay shahaadada sare ee doctorate can be PhD iyo sidoo kale dadka leh khibradaha gaarka ah iyo wax lagu sifeeyay markaasi in ay qaban karaan shaqooyinka waaweyn shaqooyinka dadka qaarkood ay looga baahay waxaa ka mid ah tan elektroniga tan technology-ga dhinaca dhaqtarnimada ama caafimaadka iyo waliba waxaa la yiri waxyaalaha kale ee hibada dadka gaarka leh iyo ardayda ayaa la yiri oo grade code uu ka sareeyo ila iyo waxa la yiri 3.4 tani waxay ka dhigantahay in dalkaasi ay siinayaan fursado dheeraad ah dad khaas ama gaar ahaan dadka waxa la yiri horumarka ka sameeyay dhinaca ganacsiga sidoo kale dadka macaamila ama sameeya
أقانت لين على software هذا اللي يقان intelligence artificial intelligence جا اللي يقان IA أي الله أقلاط دهنا أي جونا إني تمس أنا ضاد أديكنا شد رادة هلا حسيت أقول اللي أقلاط دهنا قيسس كده إني جمده كوا كله أي جونا خرم مرك هدينا عجنا سجى يشة أما صه شقيك راح حتى دي كم يقينهم ودن كوا خد مقلي مقال السوق اللي دهنا أي كرسي ورسي لا أقلاط أرين تاسي شركة سامسون ذلك تركي جونا وحاي شكتي إن أي بقول دلها تنقاري عن كوا مركزي صوت البناية أما عشقي إلا دع سامس شركة داس يقلبين تيدا يقلب كتكنولوجيا ده كان دفاع يكن كله خرم مرك ليس ميسي بدأ حقود الشركة داسي أو رئيس الدير بحي أي شيء إنسان كان لبعتان لبعتان كوحانو كفافة دران أدنى ده لكيني أصل صنع كيف إيدي ستي إنه هرم رسكنا في إيدي ستو ضد كخبرة دلي هلوك غورتشيان ولها دي وكالة وراركة أنا دولو أجنسي دالك تركيا أي وحا ويري وحا أن عديكرا إن مالمه أتكا السنة كان أنك أي نوع هاين كو ناسخران كدي مركي أنا كرو قادني أيوه حساس صار كدينا عقلب كتكنولوجيا دا يهوبك كرهان أيوه لقلب كل سكوه لك عطن طلبك أيوه شجعي إن وجاري إلى صدح بقولي دويا لبتن مليون أو دولار أو شجعي إني نقدانته متكرر لاسي قاضي سو سو كرنا شجعي العقد اللي رضع اللي جه لدونا أي جارس لبا نبيع كنتم يكو بليون أو دولار وحنا شجعي إني سدوا كل كرو كعين دلك نصوت البنية تطبعت كيو رحت ليه بان صوت البنية بقول أي جاري أنا أيوه لقلب كان حضرته دلك أنا أهين نوع أما دلك طلبات كده hayno wuxuu sheegay in dalka Turkiga ku dhawaan uu noqon doono dalka ugu sarreeya dhinaca tiknoolajiyada hubka iyo kuwa kaleba gada ama EBA ayuu yiri ee ka maasha dalka Masarna aqoonyahankiisa dhinaca taariikhda ilaaliya iyo asaafa gaarka ah ee dalka Isjirinka ayaa ku eedeeyay dawladda Cabdi Faraax Al-Sisi inay sameeyeen soo khiyaano qaran kadib markii 84 asaarood ama qalab markaas taariikhi ah ay u wareejisay dalka Saudi Arabia kuwaas oo ay kaga bedelatay in muddo 2 sanadood la siiyo lacag deyn ururka ay isugu tageen dhinaca aqoonyahanka taariikhyahanada iyo koox dhulka qoda ayaa waxa ay ka digeen in arintaas ay tahay arin aad u khatar badan kadib markii ay sheegeen in heshiis ay la gashay waaxda dhinaca loo yaqaan Dahran loo yaqaan cultural center ama center for the world culture ay sameysay heshiis aqal darro xarunta loo yaqaan Boqor Cabdi Al-Aziz ee dhaqanka ee Dahran waxa ay doonaysaa inay si fudud ku qaadato qalabkayaga ay yiraahdeen ururkan oo aad ugu dhidhiyay arintan waxaana ka digan in arintaas ay noqon karto arin aad iyo aad fool xun waxay sheegeen in 84 shay oo ka mid ah quraankii la qoray ila iyo 1000 sanadood ka hor iyo kutub kale oo ay qoreen muslimiinta iyo qaar ka mid ah tabiiciinta iyo xataa ila qaar kood aaminsan in waraaqii ay qoreen asxaabta rasuulka (alayhi salaatu wasalaam) la helay oo lagu hayay dalkaasi loo waariday halkaasi ay yihiin dhacdooyo dhinaca taariikhda iyo afduub lagu sameeyay dalka taas oo jirta ayaa dalka Masar waxa ay shalay oo kaliya soo saareen 2500 oo nahash oo isticmaali jireen qoysas caana kuwaas oo la sheegay in ay u ahaayeen kuwo laga misalay ama loogu talagalay dadkii qoysaskii boqortooyada ee dalkaasi haystay boqol ka mid ah noocyadan ayaa la aqoonsaday dadkii iska lahaa ama shakhsiyaadkii hore loo helay waraaqoodii iyo qoritaanka farta faraciyinta sida ay sheegayso shirkadda UNESCO ayaa sheegtay in dalka Masar uu horumar ilaa iyo bishii August ka sameeyay inuu helo xogo waaweyn madaxa wasiirka wasaaradda dhinaca helista xogaha noocaas oo kale ayaa waxa uu leeyahay Mustafa Al-Wasiri ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan tanka xogta dalka Masar wuxuu ka mid yahay dalalka taariikhda dheer kulli dunida markay noqoto dhinacyo kasta ayaa leeyahay dalka Saudi Arabia qodobka ugu dambeeyana waxa ay ku dhawaaqday waaxdida dhinaca ganacsiga inay joojisay dhamaan cuntooyinka dhinaca markaasi xoolaha ee dalkaasi uga yimaada ayagoo sheegay in sidoo kale ay mamnuuceen cuntooyinka xayawaanka la siiyo ee dalka Turkiga ka yimaada waxa ay sheegtay in arintan loo gudbiyay waaxda ama wasaaradda dhinaca ganacsiga ee dalka Turkiga taas oo u gudbiyay safiirka dalkaasi u fadhiya Turkiga oo fadhiya magaalada Ankara labada dal ayaa calaaqadkooda sii xumaanaya waxaa la sheegay in hilibka lo'da hilibyada ay ka mid yihiin iyo waxa la yiri konta iyo noocyo kale oo ay ka mid tahay malabka oo dalka Turkigu uu aad u abuuro dhamaantood laga mamnuucay dalka Saudi Arabia in la soo geliyo labada dal ayaa xaaladoodu sii darsanaysay ayaa dalka Carabeed ay hagaajinayaan calaaqadka dhinaca ganacsiga ee Israa'iil leeyihiin ayaa waxay u muuqdaan inay ka sii fogaarayaan dalka Turkiga intaan ku joojiyo dabaasha qiimaha leh tan iyo intee sarki doono amaanal